halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka barnaamijka aad ku soo maqan qiyaaray waa dabagalka qaybtiisa afaraad waxaan idin kugu soo gudbinayaa Ahlu Sunna waxa ay dib ula wareegaysaa magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxa halkaas ay geysay ciidankii ugu xoognaa oo markaa ay ku aruurineysay dhowrkii bilay ugu dambeeyay degmada maamulkaasi madhabba in culimadii Ahlu Sunna ay dib u soo laba kacleynayso qorqor waxa uu ka soo carray halkaasii hubka culus ee gacanta u galay Ahlu Sunna wal Jamaa'a maxaa u yahay sababta waqtigan ay dib ugu soo rogal celiyeen deegaanadii laga saaray kol hore maxay tahay arintan yaa ku caawinaya dhaqdhaqyada socda maxay yihiin maxaas loo golleeyay waqtigan in Ahlu Sunna ay deegaanada maamulka Galmudug ka bilowdo dhaqdhaqyo ciidan maxaa ka dhalan kara arintan xog arimaas la xiriirta ayaan barnaamijkan idin kugu soo gudbi doonaa daawad haddii eebba uu raali ka ahdo balse haddii aad nagu cusubtahay fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar halka aad naga daawanaysay nuxurka wararka muuqaalkan saaxiibada la wadaago u share garee qaybta hoose ee commentiga ka dhiib aragtida saafiga sidee ayay kula tahay in deegaanada maamulka Galmudug ay u gacan galaan marka ay Ahlu Sunna wal Jamaa'a Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna ma isku babacdhigi karaan xog arrinka la xiriirta ayaa daawan doontaan fura calaamada gambareelka si ay ku soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino leegtu waa muhiim ee halmaamina ururka Ahlu Sunna wal Jamaa'a ayaa abaabul xoogan waxa ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug gaar ahaan magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda maamulkaasi waxa abaabul xoogan arrinkaasi uu kala darsay Axmed Cabdi Kaari qorqor madaxweynaha maamulka Galmudug kaas oo hadda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho markaana ka soo baxay magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda maamulka Galmudug culimada Ahlu Sunna wal Jamaa'a waxa Dhuuse Mareeb awood ciidan kaga saaray xukuumadii Xasan Cali Qeyre taas oo adeegtay ciidamada Haramcad kuwaas oo intooda badan la sheego inay ka yimideen xarakada Al-Shabaab oo ahaa kuwa la dagaalamay jiray Ahlu Sunna wal Jamaa'a oo deegaanada maamulka Galmudug in muddo maamulaysay ayaa hadda gacantooda laga saaray iyadoo awood loo adeegsaday waqtigaas waxana ay taas sababtay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor uu halkaas saldhig weyn ka sameesto farsamooyinka filla Soomaaliya ay dejisay waqtigaas waxaa ka mid ahaa in marka hore laga taqaluso culimada Ahlu Sunna wal Jamaa'a oo dalka laga ceyriyo si markaas Galmudug ay u xasisho oo halkaas looga saaro Ahlu Sunna wal Jamaa'a ayaa heshiisyadii lala galay dhamaantood looga baxay waxaana qiyaamay xubno uu ka mid ahaa Xasan Cali Qeyre oo haatan aan musharrac u tagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakir ayaa labaduba waxay isaga tageen dalka iyagoo intaas ku maqnaa waddanka Turkiga iyo dalal kale balse haatan ay dib ugu soo laabteen dalka iyaga oo tagay magaalada Gurceel oo markaasii si aad aan kaga fogeyn Dhuuse Mareeb Gurceel ayay dhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen waxaana lagu wareejiyay hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan kuwaas ay u hayeen saraakiisha ciidamada militariga dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan kuwii kol hore lagu biiriyay militariga ee hore u ahaa Ahlu Sunna warbaahinta ayay ka soo muuqdeen Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo magaalada Dhuuse Mareeb iyo sidoo kale Gurceel dhaqdhaqaaqay ka bilaabeen magaalada Gurceel ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay iyagoo halkaas dadka shacabka ah ay ku booqanayeen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayay dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay u dhaqantay si markaas sharafta iyo karaamada culimada ka fog Ahlu Sunna ayaa si aada waxay u wajahday 10 sano ee la soo dhaafay dagaalka ay kula jirto xarakada Al-Shabaab waxa ayna Al-Shabaab ku guul dareysteen in ay qabsadaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuuse Mareeb halkaas oo Ahlu Sunna wal Jamaa'a ay ka arimineysay waxayna dhowr jeer la gashay dagaal wajiyo badan leh iyadoo Al-Shabaab looga gacan sareeyay Ahlu Sunna wal Jamaa'a ayaa waxa ay taageero aan sidaas u mureen ka helaysay dawladda Itoobiya oo dhanka saanada ka caawinaysay balse inta badan ragga dagaalamayay Al-Shabaab ka hortagay ayaa waxay ahaayeen xerta Ahlu Sunna wal Jamaa'a kuwaas oo sharafka iyo qiimkooda difaacanayay oo dagaalamayay xubno dhowr ah oo miisaan culus lahaa ayaa ku nafayay kuwa kale oo saameyn ku leh Ahlu Sunna waa ay ku naafoobeen talaabooyinkaas ayaa Ahlu Sunna wal Jamaa'a lagu
أمانة إن أي الشعب إسكت دفاعين اسبوعي إلا صور دافي وحاب اللوذي أما دي كانت قلم دو كب اللوذي هو قلو مركاسي كعين ومغضب دي كانت هوسي ما دونت قبلت قلم دو كباب العيدان إيو كعين شعب كرير قلم دو كعياب اللوذي أبابل كان عيدان إيو كعين تشعب كرير قلم دو كحاودة حبنا أي كم ديهين الشيخ محمد شاكر علي حسن إيو معلي محمود الشيخ حسن كواس أو سي آدة دي كانت مامروكا قلم دو كعان كقاة qayb li haad lana ka qaatay howlgaladii hore ee dhacay waxdii hore ahlu sunna wal jamaa'a oo hadda ku sugan deegaanada maamulka galmudug ayaa qaaday talaabooyinkaas dhowrka kuwaas oo ay kaga hortagayaan xarakada al shabaab oo hadda howlgal ka dhana uu ka bilowday deegaanada maamulka galmudug inkastoo deegaanadii ay kala hore ciidamadu ay la wareegeen ay hadda dibka ka soo baxeen maadaama aan markii hore loo dajin farsamo iyo qadad ay ku sii joogi karayaan waxay sidoo kale macalin maxamuud sheekh iyo sheekh macalin maxamuud iyo sheekh shaakir ba ay hadda go'aan ku gaarayaan in ay sidoo kale meesha ka saaraan maamulka uu majaraha u hayo axmed abdii kaari qorqor kaas oo in muddo ah maamulay halkaas isla markaana ah maamulka iyaga awooda kaga saarin abaabulkan ayaa ku soo aadaya iyadoo la soo aaday siyaado sanad la ah oo ururka al-sunna ku qaban jireen deegaanada galmudug shacabka galmudug oo ay cabsi badan kala soo daraystay ururka al-shabaab oo gacanta ku dhigay deegaano cusub ayaana keenay in shacabka ay si aad u soo dhaweeyeen culimada oo markaas ay garabkooda noqdaan shacabka ayaa sidoo kale culimada iyo guud ahaanba reer galmudug waxa ay ka dalbadeen in ay si aad ah al-sunna u soo dhaweeyaan si markaasi ay qayb kaga noqdaan howlgalada ka dhanka xarakada al-shabaab ee la doonayo in halkaas looga saaro al-shabaab ayaa muddadii uu joogay xafiiska axmed abdii kaari qorqor waxa ay qabsadeen oo ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo markaa dhuusa mareeb aan ka fogeyn sidoo kale al-shabaab ayaa waxay dhowr jeer isku dayeen in ay dhaxda u galaan xubno markaasi dhowr ah oo airport-ka dhuusa mareeb markaasi u socday taas ayaa muujinaysa in xaaladda halkaas ka jirta ay noqotay mid si aad u caakiran oo markaasi uu ku fashilmay axmed abdii kaari qorqor al-shabaab kolkii hore ma u sahlanaa jirin in ay soo weeraraan magaalada dhuusa mareeb ee caasimada galmudug balse dhowr jeer oo hore al-shabaab waxa u suura gashay in ay tiro hoobiyaad ah ku garaacaan caasimada galmudug ee dhuusa mareeb xilli halkaas uu joogeen madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka dalka ka jira kuwa oo halka ku shirsanaa taas ayay dad badan u arkayeen in ay noqotay mid markaasi al-shabaab naas nuujinayso hore waxaa looga digay in xubno badan oo gacan saar leh xarakada al-shabaab ay soo galeen deegaanada maamulka galmudug gaar ahaan dhuusa mareeb iyo gurceel kuwaas oo kolkii hore ka caagana isla markaana ayna suuragal u ahayn in xitaa ay u soo dhawaadaan dhaqdhaqaaqa cusub ee ururka al-sunna ayaa waxa uu walwal iyo cabsi geliyay hoggaanka madaxweyne qorqor oo ku fashilmay hoggaanka siyaasadda iyo midka nabadeed ee galmudug sida loo xaqiijiyay nuxurka wararka ururka al-sunna ayaa taageero dhaqaale keenay wadamo horey taakuleen dhaqaale u siin jiray ururka al-sunna waljamaaca iyo hoggaankiisa al-sunna waljamaaca ayaa markan waxay dhici karto in ay dib ula wareegto awooddeeda iyada oo dagaal la wajihi karto axmed abdii kaari qorqor oo qudhiisa halkaas aan baryo ku joogin oo awood ciidan kaga taqallusay al-sunna waljamaaca isaga oo sidoo kale la sheego in uu qiyaameeyey oo heshiisyo uu la galay kaga baxay axmed abdii kaari qorqor ayaa hadda isaga soo cararay halkaasi waxa uu joogaa magaalada muqdisho caasimadda waxaana laga cabsi qabaa in markaas al-sunna maalmaha fooda nagu sahaysa ay bilowdo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyadoo laga baqanayo in qallaasi siyaasadeed uu ka dhasho doorashada aqalka hoose ee dhowaan la filay inay ka dhacdo dhuusa mareeb ayaa keeni doonta in ay u sahlanaato in ururka al-sunna uu taageero ka helo kooxa dareemaya in cadaalad darro lagu sameeyo kuraastooda maadaama madaxweynaha galmudug axmed abdii kaari qorqor uu yahay shaqsi si aad ah aan markaasi u fahansanayn heykalka siyaasadeed oo daniisa shaqsiga laga fushado filla soomaaliyana ay hadba damaca ama aragtideeda ay marsiisato arrimahan oo idil ayaa muujinaya cabsida xoogan ee laga qabo in xaalka dhuusa mareeb uu noqdo mid markaasi tala farahooda ay ka baxday daawadayaal barnaamijkan oo idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay youtube-ka ee nuxurka wararka waa inaga intaa
haddii aad nagu cusub tahay waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto.